baahiyihiisa gaarka ah oo ay shabeelle baahisay ayaa noloshiisii horey wax badan ka bedeshay. Sakariya Cabduqaadir ayaa ahaa aabba haysta 4 caruur ah oo hooyadood ay ka dhumatay wax ehelna aanan ku lahayn magaalada tani ee Muqdisho. Waxa uuna ka yimi Jabuuti. Waxa uu ku jiray bil ka hor nolol aad u liidato kadib markuu 4 caruur u ehli waayay wax uu siiyo. Balse Shabeelle ayaa soo bandhigtay noloshiisii qarsoonayd ee uu ku dhibanaa kadib maxaa uu la kulmay. Alhamdulillah nolosheyda hore iyo noloshan waxay tahay waxay kala tahay macnaha qofno maxay dhinsana oo soo noolaaday camal ay kala tahay waxaana igu dadaalay oo gacan igu siiyay idaacadda Shabeelle horta meel kasta ay ku taalo aman Allah yeelo waana igarab galeen iyo ummadi walaalaha ee kor wax iga soo tuurtay intooda way igarab galeen qeyr Allah siiyaan leey markaa caawinaad uu ka helay bulshada Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku kala nool Sakariye iyo caruurtiisu waxa ay galeen dholal ka duwan midii markii hore ay ku jireen waxaana isbedelay habkii ay u noolaayeen kolkii hore. Waxaa milkiyadeed iska leh Sakariye Cabduqaadir oo ah aabaha 4 caruur oo hooyadood ay ka dhumatay oo 19kii bishii Abriil aynu warbixin ka diyaarinay. Baahinta warbixintaasi ayaa waxa uu bulshada Soomaaliyeed ka helay caawinaad badan mootadan ayuu ka gatay isaga oo noloshiisii ay isbedeshay. Waxa uu iibsaday mootada loo yaqaano bajaajka kaasi uu hadda kaga shaqeysto gudaha caasimadda Muqdisho. Markana waa uu ku filan yahay caruurtiisa. Birti aniga iska garaash iska geysana waa iska xareysanaa ilmeyga siinu taasna waa to lacal lagu baxay waay tan to ku dishinaysaa waa dabka si saarnay biyaha baasto baasto la imi soo qabsanaysaa insha Allah laba isku dhumaa mar isku meel lama galays intan baa yaa maxay ay soo gaarsiiyay halaha ay dhiman inay dhameystiraan rajaynaa hadii Ilaahay raado kala inaga caawin mooto Cuseen macna mootan celis waayno Elisway wax kasta ku dhici kara wax saddex qof oo kala hortay soo isticmaashay waa hada briisku ay ka sii raadsan kara kala tahay qof qashin ka soo dhaxbaxay oo sar galay ama laba isku dhoma alxamdulillaah argooda xataa waa nuuroya dugsiga baranooyaan badalkooda waa maxay waa u karinooya dugsigooda waa dhigtaan dharkooda ana u dhaqooya dhar cuseeb waa u goday sariir ma u goday joodari waa u goday alxamdulillaah waa dhaqmooyin Sakariye ayaa waxa uu u mahadceliyay cid waliba oo maanta ka qayb qaadatay in noloshiisa ay wax iska bedelaan kuna abuurtay hamiga iyo hiigsiga uu leeyahay hadda. Waxaan leeyahay ummadii soo caawisay iyo intii garab igu siisay ee idaacadda Shabeelle kow ka tahay kuwa i soo caawiyay inta waa mahadsantiin aan leeyahay salaam 114 aan igu salaama qeyr Allah nisaan leeyahay meel kasta aad joogtiin. Warbaahinta Shabeelle ayaa xilli waliba waxay u taagan tahay inay u hadasho dadka aanan hadli karin bulshadana u soo bandhigto waxyaabaha ka qarsoon waana astaamaha ay caanka ku tahay. Safiye Ismaan Cabdulle Shabeelle TV Muqdisho. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo
saddex boqol oo farriin qoraaleed ah ugu shuba EFC Blaaskaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta afar gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 afar gees kadibna raac tilmaamaha.